سيدي أوغو بدلا رياضة أيضا حقيق رنأة. ريوينكا أي دادك ريوضان والابا ميد ميد وحال الريوضة يدو اللي هردو أو وقفكو هردو ميد نقفكو وحو الريوضة isagoo soo jeeda waxa hubaala adigan daawadaha daawanaya muqaalka inaad mar badan adoo sariirtaada jooga ama meel fadhiya ama maye magaalada lugaynaya inay kugu soo dhacday sheeko aad u macaan oo ka hadlaysa waxa jiclaan lahayd inaad gaartid adigoo halka maray waxa helay salaanka uga gudbay lacaginta leeg helay halka maray wixii aad doonaysay gaaray faraxsan oo halka maray kadibna hadhow daqiiqada kadib suuqa iska maraysaayo qof caadi ah iska taa warniyo heede niyo arintan oo dhanba anay haysataa ma ka war xaggaad horta adigu naga dhigaysanayso ka soo booda meel umbaa ka soo booday wa halkan fadhi ku dirirkan ka soo orday hadalkaaga xagga ka maqlay niyo habeen waa qotoba daba qaban dhisa hada ma garat subaxina waxan koob shaah ku cabba mahayo ya bal adoon kaniyo inuu adoon si kale yahay habeen dhaweyd xitaa waan guursaday maadaa guursaday ha soo iniga wada joognay ma deeb run ma ahe waa riyo wana inuu kuseeya ha haddaan ku fahmay dhaweyd ii wadi wasiga halka markaan ku kala leexanay baan xaafada tagay war hadda ma garat cashadii baa la soo dhigay cashadii sidaa markaan gacanta u geliyay umbaaniyo ho garan maayo waxa hortimi gabadhan buligiiba ku fikiray ورد بس هم بيجي هرت ما هم يلا سك صعطة بقى ورد ما يقالت إن سي وسي صعطة مس والله واد لك ويسو شيت كمس واد لك مس قصر كواح بقول كي وبقول مس ورها وان كو ويدي بقى ساي وان قرتن كبر دي مركان هلاي إسلام مركي بورد هدي له وحكوف ضينا يو وحكف ضد ملا موقت إسلام مركي ومس الله أكتن واحلا طب وابه يا وابا ديار بقى ودقي بقى نتجي أبه هذا مركاسو gabadhan doonaya wii qoslayo dhag waa baa igu miheeriyay saddex laba alla fududa ilaahu haday run markaas arooskii hawsha arooskan galay mise alla fududa arooskii ma aroos caadi aad moodaysa aroos kala ii dhigay war dunida hore ma yaa ka dhigay Soomaali maxamed qabiil aan ka soo qayb gelin arooskaas ma jiro war hadda ma garatay waxaan ku dhahay markaasaan soo galbiyo wiilka iyo gabadha loo tumayo ma garanays waa laga tumay oo ma maqashay yaa markaasaa galbiya markaasaa xareeyo markaasaa dhaweeyo markaasaa xagga dambe ciidama ka dhiga xagga hore kuwa horka markaasaa hayaa markaasaa arooska waa shidan yahay biyo ku shuba damiya war waxaan ku dhahay hal mar umbaan waxaan ku war helay cashadii saxankii oo marano aan gacanta saasun gooran dhameystay balaadu waa ku cashi waxa waa ku cashay ma maqashay hadmaan war haya haya markaas habeenkii dhanba waxa la ilaa ilaaha oo yaa run ka dhig niyo marka riyadaas aan waxaan rabaa bal maalintii 100 shay baa igu soo dhacay se riyada ugu bedela run bal ii talay niyo talay si bal bariyahan adaa talin jireen arinta saaxiibka haysata kaligiis ma aha anaa ii haysata aday ku haysata dad badan oo bulshada kamida ayay haysata laakiin meesha lagu kala duwan yahay waxa weeyaan ee lagu kala tagay sidee qofna dreamkaas iskaga jira daydream baa la yiraahdaa luqadda ingiliishka waa qof maalintii riyooda riyadaas iskaga jira ilaa intuu ka dhimanayo qofna riyada ayuu wuxuu u bedelaa run u bedelaa sidee riyada marka run ugu bedelaysa hal shay umad u baahan tahay oo kaliya waxa la yiraahdaa kaliya waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho xisaabtan oo maxay tahay riyada oo lagu daray shaqo waxay la mid tahay run haddaad xisaabta isticmaasho xaqiiqdu waxay tahay waad bedeli kartaa riyadaada waxaadna u bedeli kartaa run riyadu isla markaaba inaad run u bedesho suurtagal ma aha laakiin kaliya maxaa sameynaysaa waxaan ka rabaa oo kaliya riyada shaqo ku dar markaad shaqo ku darto runtu automatically iyada iska imaanaysaa tusaalaha saaxiibka ayaa kale waxaad doonaysaa oo ku fakaraysaa inaad hesho qofkii aad rabtay aroos wanaagsan aad dhigato qarash baad u baahan tahay okay kaliya weligii baan iskaga riyoonayaa oo doobnimaad 4 sano iyo 35 aad ku gaarto ma aha waxaad u baahan tahay marka in aad shaqeyso
شقدان وحنا قن كرتا وحنا عضو بعهن تمرك قرقد أقوم به وباعين إن الأقوم تبرتو أيا شقده أقوم هي بسنة دون ذا بقص أقوم تمرك هاد برتو شقده إذا كسور رات سنة سنة وحضو بعهن تأو بعهن تها إن ضد لا تشتو شقده عضو بعهن تأو سد ماشاء أجرتو إن ضد لا تشتو تغاق إمك قبوا وحضو بعهن تها إن عدت كلا لا شقده سو سياط هل هيرك أجرتو تغاق إمك لا شقه وحويا أذيك واحد كده ذا ليس riyada wadaysa riyada shaqo ku dar riyada kaliya ha ku jirin shaqo ku dar marka aad shaqo ku darto kadibna waxaad suugtaaba wa runti riyadi wa haqiqa markastana afar shay niyada ku hay oo kaliya riya kasto aad doonayso waad gaari karaysa sheega kuwaad waxa weeyaan inaad ilaahay tala saarato sheega labaad inaad shaqeyso dadaasho sheega saddexaad ina dambiyada iska ilaaliso sababtu haddii dambiyada waa waxa ugu badan ee mustaqbalka ka hortaagan risaaqada waxa ka hortaagan waxa weeyaan meelad gaal waxa ka hortaagan waxa u badan waa dambiyada aad galeyso sheyga ugu dambeeyay waxa weeyaan ilaahay barido marka ilaahay tala saarato aad ku kalsoon tahay aad shaqeynayso dambiga iska ilaalinayso ilaahayna baryayso xaqiiq waxa ah meesha aad doonayso inaad gaarto inaad si sahlan ku gaari karto wad ku mahadsantay daawashada muuqaalka fadlan ku soo dhawow ahilaag inaad subscribe saarto ee YouTube channel-ka ee sidoo kale aad la wadaagto asxaabta haddii naga la socoto YouTube-ka iyo qaybti Facebook aan ku leenahay fadlan sidoo kale qofka u baahan ahilaag inaad ugu soo biirto shabakada aflaxcomputer.com oo lagu barto dhammaan maadooyinka computer science-ka luqadda English-ka iyo xisaabaadka iyo maadooyin kale oo ku baxa af Soomaali maasalama